Assalamu alaikum kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo National TV idinahayo qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxa kamida madaxweyne farmaajo oo qorshe culus ka wada magaalada Dooxa iyo kulan uu la qaatay amirka dalka Qatar maxay ka wada hadleen xogaa ayaan idin kaga haya sara uu ka xoogan oo ku yimid shidaalka caalamka kadib duulaanka culus ee uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine iyada oo sara uu kacan uu saameyn ballaaran ku yeeshay dalal badan oo ay ku jirto Soomaaliya warbixin ayaan idin kaga diyaarinay wararkana kalena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin oo laga hor istaagay safar uu ku tagi lahaa magaalada Baydhabo qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan waa axad 6 Maarso sanadka 2022 fadlan daawada haddii nagu cusub tahay subscribe sar YouTube kana kadibna fura gambaleelka si wararkan halkan soo dhigno aad u hesho hadaa aragtidaada noo reebto aan kaaga mahadcelinaya u diyaar garow faafaynta wararkaasi waa hagaag marka la kulantay wacan aan ku bilaabo warkeena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo si diiran loogu soo dhaweeyay golaha amirka dawladda qadar ayaa halkaasii kula yeeshay wada hadalo wax ku ool ah amirka dalkaasi sheekh tamim bin maxamed athani madaxweynaha iyo amirka ayaa isla gartay dhameystirka mashaariicda horumarineed ee dawladda qadar ay ka wado Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalkeena isu socodka badeecadaha iyo dadweynaha horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida sidoo kale madaxweyne farmaajo iyo amir tamim ayaa kulankooda ku lafaguray arrimo dhowr ah oo ku saabsan aayaha iyo mirada dalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka si loo sii xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar amirka dawladda Qatar sheekh tamim bin maxamed oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahadceliyay ajiibida martiqaadkii ay u fidiyeen ayaa soo dhaweeyay in dawladdiisu ay door weyn ka qaadato gurmadka abaaraha ka jira dalkeena iyada oo mudnaan siin doonto gurmadka degdega ah iyo xalka waara oo ay ka mid yihiin maalgelinta beeraha xoolaha iyo kalluunka oo fursado shaqo u abuuraya dhalinyarada Soomaaliyeed xalna u noqonaya abaaraha soo laablaabtay ee dalkeena dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda oo wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka maxamed cabdullaahi ciise iyo danjiraha soomaaliya u fadhiya qatar cabdirisaaq faarax cali ayaa uga mahadceliyay amiirka iyo golihiisa soo dhaweynta wanaagsan doorkooda dib u dhiska ciidamada soomaaliyeed iyo fulinta mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo si dardar leh uga socda dalka warar hoose waana helayna waxay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu dalka qatar u tagay laba arin midkood midda koowaad waxay dadku ku sheegay midda koowaad waxaa lagu sheegay inuu dalkaasi u tagay arrimo la xiriira dib u doorashadiisa ama ololaha loogu jiro in markii madaxweyne farmaajo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale warar ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu qatar u tagay sidii Mareykanka uu uga hadli lahaa in madaxweyne farmaajo uu ka reebo liiska dadka cunqabateynta la saaray taasi oo dhawaan uu sheegay Mareykanka inuu shaacinayo kadib dagaalkii uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine waxaa sare u kac xoogan laga dareemay shidaalka caalamka sare u kacan waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay wadamo badan oo Afrika ku yaala iyo adduunka waxa ku jirta Soomaaliya hadaba maxaa ka dhaxeeya sare u kac ku yimid shidaalka iyo dagaalka Ukraine warbixintan soo socota ayaan idin kaga diyaariyay sare u kac xoogan ayaa ku yimid shidaalka caalamka kadib duulaanka culus ee uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine iyada oo sare u kacan uu saameyn ballaaran ku yeeshay dalal badan oo xitaa ay ku jirto Soomaaliya marka loo eego shidaalka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin bulshooyinka waana mid qiimihiisa laga dareemo suuqyada lagu iibiyo iyo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah gaadiid badan oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa la xareeyay sabab la xiriirta sare u kac ku yimid shidaalka waxaana kuwa kale ay sheegeen in dhib ay ku qabaan
بيع شدالك او قاليوبي حالكي لي ترى او مركي هوري لي ايبين جري وحكاير هال دولار ايا مركان وحا او غاري ان كبدان هال دولار قاديد كددوينها دادك كشقيا وحي كرديين قيمها اي دادك كو قادان وحانا وضياش اي انو سببايين سر او كع شدالك وحانا بجاي لي كسوغن مغالا مقدشو سند كان بلاودي بإلا مربا شدالك وحاكو ترسمه haddii xumaraha heer meela qarkii ay gaaraan hal doobar san meesha uu raqiisan haddii waa meesha uu jeedin oo san oo xariir u tahay tanka qarkii waxay imaadaan hal saacood waxaana waa meesha uu raqiisan waa litiganta hal doobar meesha uu raqiisan waa meela qar hal ibar hal toosan sinti markaa waxa way aqmad ka mid tahay wadanka ka jir waa xaaladii wax ka saay cirka ay tageen oo isticmaalayaan waa litir fiisalka magacaygu waa Cabdishakuur Bootan Cali waxaana dhalinyarada ka shaqeystay mootobajaadka xaaladeena saani ku sugan tahay shidaalka Said ayuu yaamar u qaliyoobay oo hadda meela qaar 100 wala liter keebel hal doorra ta ku suubtid hal liter ee baro ahay hadana waxa halka doorra waxa waa hal liter taa madmo waa halka liter 80 ka dhiman waxa waa hal liter oo 80 maqan taa 80 labaatan ka maqan magaalada ma yaa adii qof walba shaqaysaa askal Soomaan meel qaar waa 110 meel qaar 120 waa meel qaar 98 waa marka qof walba soo u ganacsado waa walaa kala saameyn saayida haddii maalinta aan wax isticmaali jiray 6 door marka u boontahay hadda waxay tagtay inaan 10 door isticmaalo maalintii waxa isticmaal 4 door ay u kordhaa si la mid ah dadkii raaci jiray mootobajaajka waxa ay ku qasbanaadeen in ay raacaan gaari BL ah ama ay lugeeyaan National TV ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii maanta maalay cagtooda kadib markii ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagta ku saaiday baabuurta ay raaci jireen السلام عليكم ويعي وعبد النور الشيخ محمد عبد الله ساكن قصو باور اسرع ابل موتدا سرع جيرني موتدي وحين دا ساكن 2 دولار واي 2 دولار ما اود واي عاد ودنك حالده سيده يا واو جيدين شدالك ميشو كي ايمانه وين استاغيو ولي وا اسكو استا اسكول و خو كيالا وابري الا انت وصول وين ساكن هذا وعاي قرشيسه انا عاس اسكرا عام انا لو بحثدو سيدي اسكا يلاب walaay bila saameen aad iyo aad waa qof bin aadan ah oo hadan bisha la galay oo jeeda ee mars ay tahay wax ka kuleel badan malaan awooda aan ku lugeynayna hada ay tahay inaan lugu baxsan waay ma awoodna lugna ma rabin laakiin dantaan u qasab waay danta iyo duruftu waxay ka dhig waa hareesa kulli aad waa u jeedaan waxa rajaynaynaa in Ilaahay inuu Ilaahay wax ka bedeli doono ama rajo weyn aan leenahay insha Allah maadaama oo shidaalka uu kacsan yahay mootaraacu warkeeda ma jiro mootada si kordhal door bar ah waxa ku imaajinay 15 October hadeertan $3 bar $4 ninku ku naxariisto mootole waa dhalinyaraan kugu naxariisto waxa ku dhaa $3 bas kadib adiga kaleena kuma qaadaa maya mooto ma jirto warkeeda dii ila soo soo raaca labadaba kuna iskaaga imaaday alxamdulillaah ilaahay oo nimu ceey dadka kale shidaalka qaali uu noqday ilaahay wadankeena naxdiisa allah ma tusay hadda ay qorsheysan in aan sidii deelkayga la iskaraa maadaama jamacada samista kugu dambeey oo kala jibino saameen aad iyo aad u weyn oo ogeystay waayo meesha hal saac aan nusuc ku tagi jirtay waxay naqaneysaa hoomeeda laba saac koor ina soo baxay waayo wali istaajina qafa la saara wala rada waxa soo dhana jiro ruushka waa soo saaraha saddexaad ee naftada waana wadanka ugu weyn ee u dhoofiya gaaska dabiiciga ah Yurub hadaba sidaasi oo ay tahay culadan iyo cunqabateenada la saaray ruushka isbuucii la soo dhaafay waxay walaac ku abuurtay wadamada shidaalka gadanayay iyo bangiyada la tacaamulayay intaba Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrika ku yaala
ayaa ka mid ah dalalka sida weyn looga dareemay sar u kaca qiimaha la iibiyo shidaalka oo dunida oo dhan sare u kacay. Siyaasiga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka iyo ilaaladiisa ayaa maanta laga hor istaagay safar ay ku tagi lahaayeen magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashadiisa. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradii uu raaci lahaa Shariif Xasan lagu amray in aanay Baydhabo ka soo degi karin kadib amar ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasigan ayaa doonayay inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee golaha shacabka Soomaaliya, kaasi oo uu horay ugu fadhiyay wiilkiisa. Sababta loo celiyay ayaa waxaa lagu sheegay in la doonayo in laga reebo tartanka doorashada iyada oo kursiga loo xiray murashax kale. Is-hortaaga lagu sameeyay Shariif Xasan ayaa ku soo aaday saacado un kadib markii wasaaradda amniga Soomaaliya ay u fasaxday inuu u ambabaxo Baydhabo, waxaana loo ogolaaday hub fudud gaar ahaan 3 qoray oo AK-47 ah, 7 bastoolado, balse waxaa tallaabadan ka hor yimid maamulka lafta gareen oo soo saaray amarka lagu celiyay. Arintan ayaa dhalisay dood xoogan iyo hadal hayn, waxaana si aad ah loogu cambaareeyay madaxweyne lafta gareen inuu Baydhabo u diido madaxweynihii isaga ka horeeyay. Inkastoo Shariif Xasan ka mid yahay mucaaradka, haddana waa aas-aasaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii ugu horeeyay ee maamulkaasi. Si kastaba xayiraada lagu sameeyay socdaalka Shariif Xasan ayaa daba socoto go'aano horey loogu hor istaagay siyaasiyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku xigeenkii hore ee golaha shacabka oo loo diiday inuu baraabe markaasi tago oo uu halkaasi doonayay inuu ka soo qaato kursigii uu ku fadhiyay. Warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV Daawadayaal, waanaga intaa waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno wararkeenna soo socda nabadgelyo.